بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى يا مهدله قيبتان برامجك بشهر رمضان نوافجيي وحان كشاكينا يا إيضو كوبا أهمية بشهر رمضان يو فضلك بشهر رمضان. إلهي سبحانه وتعالى قرآنك وحكوليه هاي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. آية داسي علماء وحدهن وحيت الماميسا إن بشهر رمضان إن لصوم إن واجب تاي. وحكوا آية داسي الماميسا إن ومذه هراء يصوم جرين تاريخ ذا أصون كهذا الشيء. وحكوا آية دان الماميسا وحواجب كتب إن صومان أو كلية ددك او مؤمنين تا مؤمنين وحالي رادا ددك رميسان الهي سبحانه وتعالى انو كليه هاي ايو اركانو الايمان تبوحيي اما سيكنا دي اللو ديو ددك اسلام كرميسان اي واجب كوتا هاي واجب معناه ذو حواي قف كستو او مسلم اه او دها يلا اله الا الله محمد رسول الله بيش رمضان مركل حقي جو اني دلتي ان او صومه صون معناه ذو حوايان علماء ذو حدين لبقي بواي صون ايضو محنا ايضو كوبان قفك إنه إمساك كسميه معنا إمساك وحالي رهدا إنه كجوجه وحول باء أو لحريره أبيتان يعنيتان أما وحول باء إلهي سبحانه وتعالى وكجوجي أو لوجح حسي كتاب القرآن كإسناد النبي عليه السلام مركا حالقي أبا أنا إن حصة أما علمك لأن حصته وحاكم إذا قفك بيمع بكره رهشين معوني كره وحاكم إذا جماعة إسق يحاس كيس قفك وكحران إلا مركز لغسو غارو هبينكي أما قفك مركو أفرو إلهي سبحانه وتعالى مركو حان كشر حياة دقيقاتها سوى صعوده قيبت الدنبه إلهي وحليا لعلكم تتقون أدي بشهر رمضان أسونتان نتيجة محاوية محال لغيه إلهي بشهر رمضان هدي لصوى محال لغيه إلهي التقوى قفك إنو دور صناده علماء ذو حدهين فوائد أو بشر رمضان قفك مكو الصومه ويفر بضان تاي لكن فائد أول وحويان التقوى التقوى نحكم تهاليري درجوك وإلهي اللي وجود وادو درجوك وقصر صريعه سأل الله سعطان قفك وحول يلنا يا كرام ويلنا يا بشر رمضان مركز لما تقو صومه وحاتس عدين وأه أسلا عيد اللفت كذا صوبته قرآن ك إلهي ملكك شيء كيدتك إيكال دونان شهو ذا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا مركز إلهي وحيري إنا أكرمكم عند الله أتقاكم وحا إلهي حقيسة أما أكتيسة إذن كشرف بضن ذاتك تقوى الله مركز قفك حسوي دينا يا وحان ربا شرف إنا نكوية شيء إلهي حقيسة أكتيسة سيدين شرف أقوية لنكرا جوابتو حوى إنا نقطو من أهل التقوى dadka taqwada leh dadka ilaahay ka cabsanaaya seen ku noqon kara marka bisha ramadaan ayaa ka dhigayso culimadu waxay yiraahdaan bisha ramadaan waa madrasa waay madrasa waa school oo qofka markuu dhigto wuxuu dhiganayaa 3 maalmood waa crash program qofka qaadanaya leelin waay ama tababarid qofka la tababarayo wuxuuna qalin jibinayaa maalinta ugu dambeysa bisha ee dhamaato markuu qalin jibiyo wuxuu qaadanayaa shahaadada la yiraahdo taqwa certificate shaadada asbuq qofka qaato malaa'ig ayaa iimaaneysa oo xafladas ka soo qayb galeysa waa maalinta ciidda waay waa maalintaasii qofku wuxuu u dabaal dagaaya waa qalin jibin qofku wuxuu ku guuleystay shaadadii taqwa marka waxa la rabaa siduu ku hanan lahaa bisha ramadaan fadaaisheedu waa far badan tahay waa xusi doona darsiga labaad wuxuu noqon doonaa fadaaisha bisha ramadaan maxkamada laakiin kelmadda taqwa ayaan ku noqonayaa marka taqwa macnaheedu waxa wayaan قفك إلهي سبحانه وتعالى إنه سيدرجه أو قفك مركو هلا أو كم من قرى من أولياء الله مع عدانه مركو لقش يكينا يا الله إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون إلهي وصر حيو حواء الذين آمنوا ماركتي وحال لقش يكينا أولياء إلهي وكوا ماركتي آخر مركو لقارو والول يفزع يأرققح مكود عايو وحي كسو تقين سيد عرورتو أوكران كما عبسنا يعني marka ya way dadkaasi ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka ahlul iimaanka ah iyo dadka taqwada leh
marka idan marka hadii aad rabto awliyada ilaahay inaad ka mid noqoto waxa shardi ah in aad taqwa leedahay taqwa saa u hesho waxa lama huraana bisha ramadaan inaad wada soonto bisha ramadaan qofka muuminka ah wuxuu markuu taqwa helo wuxuu gaarayaa darajada oo qofka ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku nuuriyo qalbigaaga markuu ilaahay subxaana wa tacaala nuuru taqwa markuu uu ku nuuriyo waxaad arkaysaa waxaan dadka kale arki karin culummadu waxay saas ku fasireen sayidna cali ayaa maalin wuxuu yidhi naraa maa laa yarawn waxaan aragnaa waxyaalaha dad kale aysan arkin naraa wuxuu dhahay waxaan ku aragnaa ma aha nuurul absaar manaa indhaha nuur ayay leeyihin iftiin hadda marka maalin oo kale iftiinkan wax ku aragnaa laakiin iftiin waxaa jira ilaah xaggiisa ka imaanaya oo qofka qalbigiisa iftiinkaas qofku marka wuxuu ku arkayaa iftiinkaas qofku wax ku arkaya waxaa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu tusinayaa xaqa iyo baatilka waxaa xaqa ah intaa kale inuu arka keliya ma ahan ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ilhaaminayaa tawfiiq ah inuu raaco intaas keliya ma ahan ilaahay wuxuu tusinayaa waxa baatilka ah wuxuuna ku ilhaaminayaa ilaahay uu tusinayaa inuusan raacin inuusan dhegaysan marka waxyaalaha taqwada qofka uu helaya waxa waaye firaasa waxa la dhahay uu helaya qofka markii taqwo uu helo oo taqwo uu yeesho firaasa firaasa maxaa la dhahaa micneheeda marka qofku wuxuu gaarayaa darajo ah in uu maaragtay uu odoroso oo uu qiyaaso waxa imaan doono ayuu qiyaasayaa marka ilaaha waafajinaya marka lidalika nabiga calayhi salaam wuxuu yihi ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru min nuuri illah ka cabsada muminka waxyaalaha uu qiyaasayo oo dhahayo waxaasaa dhici doona sababtoo ah nuur ilaahay uu leeyahay wax uu ku arkayaa nuurkaas qofku wuxuu helayaa oo keliya marka uu gaaro darajadaas la yidhaahdo darajatu taqwa marka markaan soo gunaanud aan samayno bisha ramadaan hadafka laga leeyahay waa maxay marka hadafka laga leeyahay iyadoo kooban waxa waaye qofka inuu gaaro darajatu taqwa darajada oo ah in alla ka cabsiga meesha ugu fiicno qofka inuu ka gaaro wuxuuna ku gaari karaa oo keliya in bisha ramadaan uu soomo marka bisha ramadaan marka laga soomayo ma laga soomayo oo keliya wixii la cuni jiray maalmaha ama la cabi jiray ama qofka xaaska wuxuu ka soomayaa qofka waxyaalaha akhlaaq darada oo dhan ayuu ka soomayaa xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaam uu yidhi qofka soonkiisa wax uu taraya ma lahan hadduu ka soomo cabitaan iyo wuxuu cuni lahaa gaajuu isku dilayaa haddii waxyaalaha oo hadallada xunxun iyo xanta iyo beenta uusan markaasi qofki uusan ka soomin marka wax walba oo xun oo dhanaa la rabaa qofka inuu ka fogaado soonka fadligiisa waxaan ula jeedaa taqwada fadligeed waxaa ka mid ah ilaahay subxaana wa tacaala macaaguu noqonayaa ina allaha maca almuttaqiin ilaahay mar kasta wuxuu la jiraa oo macooda uu ahaanayaa dadka taqwada badan maciya maxaa la yidhaha marka maciyat allah wax la yidhaahda ayaa jiro macnaa ilaahay dadkoo dhan wuu arkayaa ilaahay caliim waayo waana ogyahay waxa ay samaynayaan iyo xaaladaha ay ku kala jiraan laakiin dadkaasi uu wada arkayo dad ka mid a ilaahay mucoogo waayo wuu la jiraa micneheed waxa weeyaan wixii waxa dhibaya oo dhan uu ka ilaalinayaa marka maciyatullaahi ayaa la yidhaahdaa qofka ilaahay subxaana wa tacaala ayaa miciisa ahaanaya ilaahay markuu miciisa noqdo waxay dhaheen culummada maada wajada man faqida allah qof ilaahay aan miciisa ahayn muxuu haystaa waxba ma haysto wa maada faqida man wajada allah anaha in kaana allaahu macaka haddii ilaahay uu ahaado macaaga adiga markaasi man yakuunu calayka waayo yaa noqon karo yaa kula dagaalami karo cid kula dagaalami karto ma lahan sidii ku noqon kartaa maciyatullah sii ku heli kartaa ilaahay macaagu si ku noqon karaa wuxuu ku noqon karaa in aad bisha ramadaan aad soonto taqwada fawaa'iddeed waxaa kaloo ka mid ah kelmadda taqwa waxay tilmaamaysaa maaragtay ittiqa qofka in uu ka ilaa in laga ilaaliyo wax dhibayo marka qofka ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaalinayaa markuu darajadaas uu gaaro wax alla wixii ku dhibi lahaa adduunka iyo wixii ku dhibi lahaa qabriga iyo wixii ku dhibi lahaa aakhirada marka idan marka qofka darajadaasi markuu gaaro oo uu ka mid noqdo min almuttaqiin markuu ka mid noqdo wuxuu ka mid noqonayaa dadka ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo intii ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu kula kulmayo marka halkan haddaan soo gabagabayno oon soo ururino hadafka bisha ramadaan waxa waaye qofka mu'minka ah ama gabadha mu'minada ah ee bisha ramadaan soomayo inay ka soo baxaan madrasadan madrasadan oo ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka uu ku tarbiyeenayo sababtoo ah wax alla wixii madrasadaasi inta la dhiganayo la samaynayo oo dhan waa amar ilaahay qofka raashinkuu ka tagaya waa amar ilaahay
قفك عبيتانك كتجا وأمر إلهي قفك حنتو كتجا وأمر إلهي قفك حسن نمدو كتجا وأمر إلهي قفك حو كتجا إن حاس كيس أمالن إن أجمعه يذو حلال واحد هبين هبين يا مالي مركي هرو كتجا يا وإلهي أمر كيسي مرك النفط على تربيةنا يا مرك أسا نفط حين غنيسا نفط تربيةشان أو إلهي سبحانه وتعالى أو بفضل الله سبحانه وتعالى وجوده وانا يا أخيرا وجودهم بنتي وحن ولا لها مسلمين تملكست أنجوا حسوسنا يا بشر رمضان بركة هذا خير كذا إلهي ونسوا أجيو أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.